xildhibaan maxamed abiib ayaa weli aan maxkamad la horkeenin isaga oo maalintii afraad xabsiga ku jira. Odayaal iyo waxgarad ka socda deegaankiisa ayaa magaalada Hargeysa yimi, kuwaasi oo ogaaday meesha uu ku xidhan yahay iyo xaaladiisa caafimaad haatan sida ay tahay. Xildhibaankan duqaytidan ayaa ka shaqaynaya waanwaan iyo sidii uu xorriyadiisa u heli lahaa. Inkastoo loo haysto eedeymo waaweyn oo ay cadeymahoodiina sheegeen inay hayaan xeer ilaalinta iyo sirdoonka Somaliland, odayaashan iyo waxgaradkan ayaa ilaa iyo haatan aan jaanis ka helinin madaxda sare ee Somaliland oo aan la kulminin, inkastoo ay si weyn u doonayaan inay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Somaliland oo haatan ku jira safar isaga oo galbeedka gobol. Dhinaca kalena, odayaal kasoo jeeda deegaan hoosaadka Maxamed Abiib oo kulan warbaahineed ku yeeshay magaalada Buurame ayaa waxa ay sheegeen inay ku raacsan yihiin xildhibaankani weeraha uu warbaahinta mariyey iyo qaabkii uu uga hadlay nidaamkii Somaliland dib u xureynteeda kasoo qayb qaatay ee SNM. Odayaashan ayaa sheegay shibila shuruud ah in lagu soo daayo Maxamed Abiib oo uu xorriyadiisa u helo. Waxa lagu xidhay waa SNM ma doonayno oo uu warbaahinta mariyey, haddana annaga leh SNM ma doonayno ayaa ka mid ahaa weerihii ay warbaahinta mariyeen odayaal dhaqameedkani. Buurame waxba kamay dhicin kana dhici maayaan oo Maxamed Abiib waa xildhibaan waddanka oo dhan ka xidhan. Waxaana aanu dalbanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan uu xorriyadiisa u helo, ayay madax dhaqameedkani hadalkooda ku soo afmeereen. ilo wareedyo hoose oo ay xogogaal helayso ayaa sheegaya in xildhibaanka kan la horkeeni doono maxkamadda marka ay u dhammaadaan 7 cashiir rumaanka ahaa oo haatan 4 ay tagtay, iyadoo dacwaddii lagu qaadi lahaa ee halkaasi lagaga soo ogi lahaana ay diyaarsan tahay, sida ilo wareedyadu ay intaasi ku darayaan. Qodobada lagu haysto haddii aynu dib u xasuusannana waxaa ka mid ah la shaqaynta Soomaaliya iyo Jabuuti oo haatan xurguf siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed u dhexayso Somaliland oo doonaya inay kacdoonno iyo qalalaasi ka fuliyaan gobolka Awdal iyo Somaliland meeshii ay uga suurto gashaba. Xildhibaanka kan ayaa kulamo hoose la yeeshay sida oo kalena u dhuun daloola labadan waddan siyaasadooda iyo qorshaha ay la doonayaan Somaliland. Lambar laba, kicin dadweyne oo uu wakiil kaga yahay labadaasi waddan ayaa uu doonayay inuu ka fuliyo magaalada Buurame, taasi oo ay dhinacaasi dani ugu jirto. iyo qodobka saddexaad oo ah ku takrifalka iyo ku tumashada sharciga uu xildhibaanka ku yahay gudigashada ciidamada militariga ah ee Somaliland isaga oo madaxweynaha ugu duur xulaya, sida oo kalena madaxweynaha iyo ciidanka qaranka ayaa kala madax bannaan. Xukuumadda haatan talada haysa iyo madaxeeda ayay cid waliba dhaliili kartaa, hase yeeshee ciidamada militarigu waa difaaci qaranka, waxaana ay ka yihiin xeerarka iyo qawaaniinta waddanka lama taabtaan. Dibiyo kale oo xildhibaankan loo haysto ayaa jira oo weli aan la soo bandhigin. ilo wareedyadii ugu dambeeyeena waxa ay sheegayaan in cuqaasha iyo waxgaradkaasi ay la kulmeen, sida oo kalena ka shaqaynayaan waawaantii uu xorriyadiisa dib ugu heli lahaa. hase yeeshee xeer ilaalinta iyo sirdoonka qaranka ayaa diyaarinaya oo ku soo ogaan dembiyada qaran dumisnimada ah ee ay Somaliland u haysato xildhibaankan laga soo doortay gobolka Awdal. wixii wararahi kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.